هايه هذا قطر كوه إمبالسيف كوركشن كوركس إلى دوين في قطر كوه إمبالسيف كوركشن هذا ميج بناي أفرى سبب كي هو جيد إيجارا ويرى أفرى أقوم معور أفرى تان كلار هذا يجيه ما دايجون الكوركشن ما فلاد كوركشن ما كونتراكت فلاد كوركشن كوركشن كان نوعه يعني أنا في ساكت دنوا قرابة جاي لكن إيه لا فلاد جبسون ويج لي فلا جابسون مانتي لي فلا جابسون هاي ويج لي فلا جابسون سوق بولش كيسا و بايو امبلس يا اكتيفا اوكي ادانا ام ام دبليو بيج فورميشن لوان هيستا كم سوهر جي سكو سو ام دبليو جي باتريسكي بولش كي هيا كراسا ماركا فاميسا هادي انا هاي اي سي تي اكوموليشن مانيبيوليشن ديستريبيوشن مالنتي ان رادا مالنتي اكوموليشن كيدا aro waxa ka dhigtay saddex aan u qaybsan maalintii waxaan iri maalintii waxa la saddex samoo ha sideed saacadood waxa ay accumulation toddoba saacadood waa manipulation sideed ugu dambeysan waxa ay waa distribution oo intra ka raasa waxa kamila faant hada dheer imi ku qaraabato waxa suuqa ka shaqeysaysa waxa ka suuqa intra ka raadinaysa marka la yiraahdo sideed saacadood ma waa 15 saacadood intra ka raadi هذا ديلي اي ام دي كو قرايف تسوق وها انتر كرايسا سن يو 10 ساكد ورك فهم هدي مسوق رتمو هو سيشن اي ام دي سو شيخ ماشي اكد دبنت حق واي سو دادا شيخ اسيان سيشن امات اسيان سيشن اي ام دي لاند سيشن اي ام دي بركي لاند سيشن ليت تمشي ساعة سوق ما كرتيد ما هو فرعونك هاي مك هاي وها no problem هذا تمشي ساعة سوق كرين أو distribution كفيس كأو daily سوق كرين دب مالهان آسيان سيشن لندن سيشن هبل آسيان كل زونيس معيه أي شيء تدم حول هاي كل زونيس أنا كقربتها كان حول هاي كان أنا كقربتها أدو حا كودي دم آسيان كل زونيس معيه تاي accumulation من distribution يا yaan ku jira marka accumulation yaan ku jira distribution manipulation yaan ku jira distribution haddii break and retest istimaado maxay tahay break waxay tahay accumulation retest maxay tahay manipulation continuation maxay tahay waa distribution haddii impulse istimaado impulse muxuu yahay waa accumulation correction muxuu yahay manipulation distribution muxuu yahay next impulse waa higher high muxuu yahay waa accumulation هاي لو محو يهي وا manipulation نكست هاي هاي محو يهي وا distribution برادة بحثة أفو ديسو يا M ليجيسك M W شدح ليج ملوهو ها لكتو قوات محيطة وا accumulation لكتو قوات محيطة وا manipulation لكتو قوات محيطة وا distribution يا وحكستان لبرتوان لورار حالو ورسين يه ديلي level broken لما يقان كو weak level broken لما يقان labo high odwig level broken lama yaqaan meesha dhibaatooyinka ka jirta waa broken levels iska dhis walaalay maalada iska dhisto accumulation ki waa macaha distribution ki ayga naftooda waa qataato miiran waa qataato habartid adoogad u yahay aniga inta fahmay isku day ah waxa ku wareera marka maana waxaan arkay ana isbarto waa suu waay kadib danta waxay qasabtay ruuha ila accumulation manipulation distribution horta ay taa laga soo gaabshay oo jidada maxay tahay seasonka marka uu dheeliga marka dheeliga kale marka uu furmo open uu sameeyaa high uu sameeyaa low uu sameeyaa close uu sameeyaa okay sasmoo ha ruuha ila asyanka waxa season hayn waayay open uu leeyahay soo maaha high uu sameeyaa low uu sameeyaa close uu sameeyaa okay lana ma hadana markaa lana soo open ma laha open uu leeyahay high sameeyaa low sameeyaa wuxuu sameeynaa kaloo sameeynaa ama wuxuu sameeynaa open uu sameeynaa low sameeynaa high sameeynaa kaloo sameeynaa okay okay AMD shaqada dhamaa waxa loo jeedaa mid qaraday marka AMD ina waxa loo jeedaa waxay tahay AMD ina lagu sheeg waxa loo jeedaa waxay tahay waa suuqi inuu high sameeyo open sameeyo high sameeyo low sameeyo close sameeyo marka asiana sameeynaay haye hadana lana sameeynaay haye hadana new york sameeynaay hadana inta kula jirtaa
daily kernel kii kula haytay meshiga mark meesha laga qasin yahay oo la weersan yahay xagga waa mark shaxda faaya ya dadku AMD waligaa AMD laba sano kuu sheegin waa family iyo waa family way barkay waxa ka fahmay waxay tahay maalna way qaldee maalna way sheegay wixii sheegay dad saddex ma qadanay sheegay waxba ka qadaba faranka qaadanay amida marka waxa iga wasbaxsaneen in ujeedada guud ay tahay ya ana waxa fahamkiisa iska liita moqt fahamkiisa iska liita macna laakiin wax sheegay saan ugu dambeeyay ma keenay marka aqarkay marka keenay waxay tahay ana ku fikiraa waxay tahay warsiishanka naftiisa indhi Soomaali ah okay marka fahmo marka hayga subaxay furma waxay furmay tahay ana isbarta arsan daily AMD madama tan mushaa sac yahay waxa ay soo baxday inaan dulqaad yara waxa ay soo baxday inaan trader aan ahay alasan basajal waxa ay soo baxday ahay trader waxay tahay ecos baxsareed wuxuu yaqaanu wax badan ay goos baxsanay waxa ay soo baxday inaad dhahay shii wadaa damiin of damiin aasan wallaafi aan qofku asiga fahmo ya markasto oo shay ka magan aad barato waxaad ogaanaysaa levelkaaga damiinnimada meesha uu joogo ya aadigaana asla yaabayo dermeshana saaxiibkay uu mudan oo وساكن من هذه هل ساعة الله ساعة من هذه وروحور أكوميليشن كأي مانيبوليشن كوابا بريك أدور لا إلى بيجر سيسو كتير تقرأ يمه بريك أر بريك أوت بول باد كونتينويشن كتم وروحور أر بريك أوت كوابا أكوميليشن أدور بول باد تنوا مانيبوليشن أروح هذا نفهم لا إله إلا الله أو تاجي محمد الرسول أو تاجي أرمر حد يوشيويس hur impulsive correction soo barto hur impulsive hur waa accumulation correction waa manipulation ama la sheego next impulsive na hur waa distribution hada si degan u fikirtana waa sidii marka baashada ka qaldantaa marka waxa ka qaldantahay self studies ana lagu darbaasho lama fahmanimo aniga 2023 aan forex ina fahmo bilaaw sanadkii sanad ma ku bilaaw waxaan ku daray inaan wixii aan aabarto ya information kasta waa haysta laakiin hal shay ka maqan muxuu yahay mudana self studies inaan wixii aan ku darto inaan adigu barato barki adigu waa qofka la macaamili lahayd aniga information aan ku sii waxaan ku tusay habad ku tiri maayaan hadii aan self studies wixii aan ku dareenin hadii aan fahantay saaxiibyaal salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh marka soo duceeyo insha Allah soo duceeyo aniga waxaan fahmo ee information sidaan ugu soo gudbaa insha Allah adiga waxay tahay waxa waa ma aan understanding fahamkayga weeyaan tartiib dabagal ku celi markana ku ceysha markana dabagal markana dhageyso markana dhageyso ku celceli baasigaray waxba ku baxay qoro baasigaray waxba ku baxay you keep growing insha Allah ta'ala aqoontaada ilmigaaga uu kordhiya hadii aan fahateen salaam aleekum ورحمة الله تعالى وبركاته.